murashaxa madaxweynaha maxamed cali oo cabdi iyo dhammaan xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga wadani waxaan soo jeedinayaa mahadnaq. Waxaan halkan rabaa inaan kaga hadalno sidii quruxda badnayd aanu u galnay hawshii xisbiga aanu soo halgannay, taas oo magaranaysa dadweynihii dhalinyarada dumarka iyo caruurta dhalinyarada dumarka iyo odayaasha aan loo kala harin aynu soo galnay halgankaas. Halgankaasi wuxuu ahaa mid magaranaysa hawl badan ay gashay, tac badan u galay. Waxaanan aaminsanahay halgankaasi inuu ahaa mid aynu ku guulaysanay oo adayn nahay gobolka Awdal aynu ka keenay guul ballaaran. Guushaana ay lahaayeen hoggaanka iyo dhammaan magaranaysa cududdii dhallinyarada iyo dumarka iyo odayaashaba lahayd. Waxaan leeyahay dadkii halgankaas soo galay waynu guulaysanay. Guusheennii waxay gaadhay runtii magaranaysa guul la taaban karo. Xukunkuna waxa weeyaan waa xagga Ilaahay ka yimaada. Qadartii Ilaahay ayaana qorin inaan kursigii tagno, laakiin halgankeennu wuxuu noqday mid midho dhala. Waxaan leenahay insha allahu halgankaasi wuxuu noqonayaa mid soconaya, mid istaagaya ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay intii ka qayb gashay ee guusha keentay gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leeyahay allah ina barakeeyo. Halgankeennu sii socon doonaa, himiladeennuna halkii aynu higsanaynay iyo meel ka sarraysa ayay noqon doontaa insha allahu. Waxaan jeclahay inaan dhowr fariimood oo gaagaaban halkan ka diro. Fariinta ugu horreysa waxaan u dirayaa qurbajoogii reer Awdal ee xisbiga Waddani taageerayay ee aan kaga nimiday qurbihii. Walaalayaal, shaqadii aad noo soo dirteen haddaan qurbajoogii dalkan yimid ahayn, sidaad u socotaan taageeradiinii iyo xooggiinii iyo xiniintii aad muxuuaadna soo siiseen iyo wixii aad fariinna soo farteen iyo ducadiinii way shaqaysay. Gobolkii Awdal ee aan ka hawlgalay sidaad u socotaa waan ku guulaysanay. Mahad gaar aad leedihiin maalkii aad soo hurteen iyo taladii aad soo bixinayseen iyo dhiirigelintii goor walba aad nala garab joogteen intaan ku jirnay halganka, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Fariinta qurba jooguna aanu diyaarina waataa. Fariinkaana waxaan u dirayaa walaalahayga halkan jooga oo aan leeyahay maanta waxay noo sharaf ahayd inuu inu hogaamiyo walaalkeen Maxamed Cali aw Cabdi oo musharaxi noo ahaa. Aanan rumaysnahay inagu boorinayo gabigeen inuu musharaxeena weli yahay ugna ahaan doono shantan sannood ee soo socda. Maxamed wuxuu nagu hogaamiyey hoggaan xilkasa intaan ku jirnay dagaalkaasi ama halgankaasi. Sabir badan, dulqaad badan, adkaysi badan buu muujiyey si wanaagsan oo aan guul kaga keenay gobolkii Awdal. Iyo maxamed nagu hogaamiyey, maxamedna wuu ku mahadsan yahay Ilaahayna hoggaankaasi wanaagsan haynoo sii hayo insha allah. Fariinta ugu dambeysa waxaan u dirayaa reer Somaliland. Reer Somaliland sidii ay sheegeen ama aan sheegnay, haddaan ahay xisbiga Waddani kulmiye, waxaan ugu tanaasulnay nabadgelyo dartii dalka iyo dadka dartii ayaan uga tanaasulnay doorashada dhacday. May ahayn doorasho codan nagaga helay, waxay ahayd doorasho la boobay. Haddana annagoo wax badan xeerinay sida madaxda xisbigu sheegtay, waan uga tanaasulnay. Waxaan sii sheegayaa gobolka Awdal ee aan ka hawlgalay oo ay ku tartameen laba nin oo ilmaadeeroho gobolkan kasoo jeeda inuu anuu ku guulaystay Waddani. Sidaa darteedna kulmiye, gobolkani aanu u haysan mandate oo aanu baro saab ka noqon karin sidii toddobadii hore sanadadii hore ahaa. Gobolkan waxaa ka baryay waa cusub. Waddani baa ismuujisay inay xoog ku leeyihiin, iyagaana ka talin doona, iyagaa tarada laga weydiin doonaa. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliland oo dhan.
waxa kale aan khaas u salaamayaa qurbajoogii no soo diray ee halganka ka qayb galay nagu yiri waanu ka qayb galay waxaanu sheegnaa qurbajoogii raa awdale no soo diray halkane dhaqaale iyo tacabna soo galiyay in ay dadkoodi ka jawaabeen oo ay ku guuleysteen in wadani ku guuleysto een awdal een waanad ku mahadsantiin dhamaan laakiin een waxaan bilownay dagaal een socod dheer oo kun meela talaabadii horeysanaan qaadnay waa wax sii soconaya dagaalkani ma joogsanayo iyo kifaaxani marka waxaan leenahay guushii waan gaadnay awdal marka guul qaran waan gaari doonaa hasaa ugu sii wadno waxa kale aan aad ugu mahadnaqayaa أن مشرح مدحوينة وضاني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يو مدحوينة كحيكين كمحمد علي وعبدي أو كوغو ليستي إن شرفنا كوية شيء إن أيراهان in aanu kursiga ku sii dagaalan xajiino waxa ka muhiimsan in aan badbaadino hal ilmo oo ku dhinta dhulkaasi ayaa ka muhiimsan ay qirtaan intaas ay garteen oo dhigu ka qiimo bato in kursiga aan Afrika wax lagu yaqaanay ma aha waa shirka cajiib badan waana iyagana waxaan u arkaa inay qurux iyo muujin iyo bilaadminimo waxa kaloon dheehay oo ku daraya in Soomaaliland aan waxay soo martay meelo adag ay ka soo baxday tanna insha Allah way ka bixi doontaa laakiin si waxan ku rajo weynahay waan ognahay aan markii hore Maxamed Xaaj Ibraahim Cigaal geeri baa na qaaday aan Daahir Riyalana tulay baa loo kaxeeyay siiraayna adda baa naga dhaqaajisay in uu nanaan noqon Afrikadii kala aanayna la mid noqon oo election dambe ka dhicin inaan noqonin Soomaaliland waxaan filayaa inay ka aqli badan tahay inta oo aan inaan jidkii Afrika raacinay deesaw markuu min qabsadaan u dib uga bixi doonin waxaan aad ugu rajo weynahay in dhaqdhaqaaqa uu ka sameeyay wadani oo dhaqaale badan ka maqnaa oo dhaqaale iyo hawl kale iyo xadin iyo wax kale la geliyay lagu guuleystay inani mar dambe ka dhicin Soomaaliland ee insha Allah election kale ay ka dhacaan baan aan ku rajaynahay waxaan salaamayaa umada Soomaaliland dhan khaasatan umada awdal ee ku guuleysatay inay awdal ku guuleystaan iyo qurbajoogii dadaalka soo galiyay way wada mahadsanihiin waana salaamantiin dhamaan doorashadii xisbiga wadani waa uu tanaasulay sida uu murashaxa madaxweyne ku xigeenka sheegay hortiina uu sheegay gudoomiyaha xisbiga iyo murashaxa madaxweynuhu danta dalka loo tanaasulay laakiin fariinta kaliyan u direyna waxa weeyaan saddex doorasho oo Brazilianka madaxtooyada ah ayuu galay xisbiga kulmiye mar kaliyan gobolka uu kuma guuleystay 2003 waa laga guuleystay 2010 awdal waa laga guuleystay 2017 waa laga guuleystay taasi waa su'aal ku duugan murashaxa madaxweynaha cusub ee soo baxay waa mid ku duugan weeyaan xisbigana intaana marna gudoomiye ku xiyeen uu ka ahaa marna murashax buu ka ahaa marna gudoomiye ku ahaa jawaabteediyada u tala taalka u dhaafmay mar labaad waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa taageerayaashii aan daaleyn ee codkooga siiyay ee ku guuleystay ee dhulka dhigay cid kasto oo la tartamaysay dhulka dhigay ayaan aad ugu mahadnaqayaa mahad ballaaran baan soo jeedinayaa hadday sayla joogaan hadday lugayo joogaan hadday baki joogaan hadday buurma joogaan inta mahad baan soo jeedinayna mar saddexaad waxaan leeyahay kelmadda halkan ka diray waxa weeyaan haniye jabina xisbigii uu jiraa tartankii uu jiraa mucaarad adag baynu nahay oo aan liici doonin baynu nahay waxaynu mar dambe isku diyaarinaynaa isku aabulaynaa inaynu la soo hadno guusha noqon mayno kuwa kala biiqbiiqa oo niyajaba oo inba meel u carato noqon mayno fariintaan u diraya taageerayaashan maanta lahayn waa taas marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliland dhammaanteed shicibka meel kastay joogaan dal iyo dibadba mar labaad waxaan hambalyeynayaa oo aan salaan kaliya laaba u dirayaa taageerayaashii xisbiga wadani dal iyo dibadba halgankii ay galeen sidii aanay waxba ula harin naf iyo maal iyo talaba ee ay ka hawlgaleen dalka iyo dibaddaba ee ay u halgameen inay xaqiijiyaan isbeddelkii ay ku xisbiga wadani
ku ballan qaaday si ugu guuleysto doorashadii qabsoontay 13kii bisha November. Aad iyo aad bay u halgameen maalmihii lagu jiray in dadka la soo bixiyo oo ay yimaadaan oo ahaa kambaynka isu soo baxyadii maalintii doorashada sidii wanaagsanayd ee ay u tartameen laba iswaayey xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu waxay ku tala galeen doorasho xor iyo xalaal ah. Xisbiga kale wuxuu qorshaha ugu jiray si ka duwan sidaa inuu wax ku helo. Sidii guddoomiyaha xisbigu sheegay, doorashada ee magaca maanta halkan wax badan ka oran maayo, laakiin waxay ahayd doorasho ay ku gadaamayeen oo ay ku xeersanaayeen mubdi, ku shubasho, musuqmaasuq iyo boob. Taasi ma oran karno doorashadii Waddani waa laga helay, laakiin waa la boobay iyadoo kooban. Marar badan baynu ka hadli doonaa intii u joogtayna way joogtay, intii adduunkuna way ogtahay, waanan u gudbinay dhacdooyinka dhacay international community-ga. Dadka reer Soomaaliyeedna way ogyihiin, taasi way dhacday. Laakiin cid kasta oo aragtay inuu kulmiga ku guuleystay, waxaan fariin adag ugu dirayaa oon leeyahay, hadday doorashooyinkii naga noqonayaan sidaasi, waxaan u malaynayaa inay noqon doonto tii ugu dambeysa Soomaaliland ka dhacda. Maynaan filaynin doorashooyinka Afrika ka dhaca ee la ogyahay siday yihiin inaynu la mid noqonno dal dimuqraadi aynu nahay, muddaynu soo halgamanay oo aynu jidka xaadhanay in doorasho xoo xalaali dhacdo. May dhicin, laakiin waxaan leeyahay mar dambe ayayna dhicin. Ha laga taxadiro, haddii kale Soomaaliland dimuqraadiyada sheeganayso iyo waxoo dhan way naga baabaaya, dalkuna jiri maayo. Taasi waa tii doorashada. Saagaan baanu leeyahay doorashadii aan filanay xor ay xalaali may dhicin. Laakiin xisbiga Waddani iyo wuxuu tanaasulay shicibka iyo dalka Soomaaliland, laakiin umu tanaasulin cidka guuleysata oo jirta ma jirto. Waxaan halkaa maanta u imiday in aan u mahadnaqo taageerayaasha xisbiga Waddani dal iyo dibadba. Marka hore, sidii wanaagsanayd ay u tartameen, waxaan leeyahay tartanku waa sidii uu soconaya halganku, gaabin mayno, waan sii xoojinanaa. Insha allahna waynu xaqiijin doonaa himilada xisbiga iyo dadka isbedel doonka. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa oona hambalyeynayaa shicibka ku nool gobollada Awdal iyo Salal, si gaar ah anoo guud ahaan u mahadnaqaya taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan si gaaro ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga ee gobollada Awdal iyo Salal ee soo hoyay guushii gobolka inay gacanta ku dhigaan oo ay muujiyaan cududooda iyo fikirkooga iyo ra'yigoogaba inay ku taageereen xisbiga Waddani oo ay xaqiijiyeen guushii gobolka inay soo hoyeen. Waxay leeyahay walaalayaal, waa waqti uu adag yahay, waqtiga adagu lagu jiri maayo. Waxaynaan filaynin bay doorashada soo dhex galay oo midmadowa, laakiin inay niyad jabin mayso. 5 sannadood waa berri, haddii la yidhaaho halganka waan sii wadanaa, waxaynu ka qaadanaa karti dheeraada inay nagu beerto iyo damaceenna, laakiin waynu garanay inaynaan dalka ku duminin. Damacaynayna inayna ku dumin dalka, waa ku dhisanaa. Waxaan u soconay waxaan dal dhisno, waxay u socohayd inaan dad ka dhisno, waxay ahayd inaan noqdo dal dimuqraadi hore u mara. Cidii diiday ee wax boobtay ayadaa ka jawaabi doonta, una suurtoobimaysa mar dambe inay ku kacaan. Waanaan uga diganaa mar dambe inay artaa ku kacaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga gobolka, dal iyo dibadba, kuwa halkan jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan leeyahay musharaxiinii baan ahaa, haddana waan ahay, waanan ahaan doonaa ilaa intaan xaqiijinano himiladeennii ahayd in dalka isbeddel ka dhaco oo Waddani ku guuleysto. Mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin meel kasoo joogtaanba taageerayaashii xisbiga, gaar ahaan taageerayaashii xisbiga ee gobollada Awdal iyo Salal, dal iyo dibadba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, gaar ahaan tii xisbiga afkiisa aanu ku hadlayna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa.
waxaan ilaahay guuleysta waan guuleysanay idinagama guuleysanin laakiin waxaynaan filayna booba dhacay waana dhammaan doonaa taas inay niyajabin mayso waxaan leeyahay guuleysta baadad xaafadan waxaan leeyahay aad iyo aad baad maadsantihiin dhammaan soomaaliland.